Dowlada Somaliya Iyo Hayaddaha Qaramada Midoobay Uqaabilsan Saadaasha Hawada ayaa isku raacay in Dowlada Federaalka Soomaaliya ay maamusho Saadaasha Hawada ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha ayaga Nimca Maxamed Bashiir. Kulan nooga hadlayay sidii Dowlada Federaalka ayaa ula wareegi lahayd Hawada Soomaaliya oo lagu qabtay garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Warfaafinta Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Gaadiidka Cabdullaahi Ciilmoogi Xirsi. وكيلة كسعودي هاي دا اي كونو قرمة دا ميدوبي اقابل سن ساداشا هاودا اي مسوليين كلاي شركان لوغا هدي يسيدي قعانت دولد دا فدرال كاي وصو لابان لهايد مامولد دا هاودا سوماليا ووحي كدن باي بربركي دولد دي دحي اي قعانت كو هيسي هاي دا قرمة دا ميدوبي اقابل سن ساداشا هاودا ايا مركو صار دا ماذي وحا وحيابيه اللي اسكو افقرتي ورباهين توغا وربحيي وسيرك وسارة دا ورفافين تا بوستو دي يزقارسين تا عبدالله علموغ حرسي ارنتي خسيسي هاودا سوماليا airspace ka Soomaaliya ee aad intiina badan ogtihiin 19 sano ka hor in loo wareejiyay Nairobi Kenya sababtuna ay ahayd nabad darro darteed inaynu ku guuleysan weynay hawada inaan mas'uul ka noqono dowlad ahaan waxaan nasiib wanaag noo ah arintaas in shaqo badan aan ka galay wasaaraddu ka gashay iyo senior staffkeedu ka bacdina shirka maanta uu saldhig u yahay eraanu si guul ah aanu u bilownay soo wareejintii hawadaas oo dhaqan gali doonta muddo kooban oo aan sii bilaabi doono inaanu si siman oo garba siman labada garoon ay u wada shaqeeyaan Kenya iyo Muqdisho oo aan isdhaafsanno staff oo inta aanu ka meel gaarayno oo wax wada maamulo oo muxuu ahaayey hawada Soomaaliya laga bilaabo maanta dowladdu wax laga weydiin doono ama clearance-ka waxa loo yaqaan hawadeeda ogolaanshaha iyada la weydiin doono hay'adaha jooga meeshaan ay ICAO ay ka mid tahay UNDP ay ka mid tahay UNSUA ay ka mid tahay ITAD ka mid tahay CACS ka mid tahay iyo annaga oo team ah muxuu ahaa xagga dawladda matalayna ayaa shirkan u ahaa saldhig muxuu ahaa inaannu qodob qodob uga hadalno anoo muxuu ahaay technical ka hadlayna muxuu ahaay iyo memberka aan ka nahay Geneva convention waxa lahay Chicago convention dowlad ahaan aan ka nahay ICAO intaas oo dhan maanta waxa guula in aanu gaari doono salkeeda maalinta oo dhamaanin in Soomaaliya ay mar labaad gacanta ku dhigto awooddeedana u soo noqoto loo yaqaanay flight information oo Muqdisho ah. Hawada Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeyay sanadii 1990-kii xilligaasi oo ay burburtay. Dowladii dhexe ee dalka ka talinaysay waxaa gacanta ku hayay xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan saadaasha hawada ee ICON, kaasi oo saldhigiisu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Journal, Muqdisho.